Soomaaliland waxaa la filayaa inay dhawaan ka dhici doonto doorashada madaxweynaha shanta sano ee soo socda. Soomaaliland xukumi doona oo maalmo yar oo kooban ka harsan tahay. Hadaba gudi qaban qaabo iyo sidoo kale aqilo ka shaqeynaya goobaha ay doorashadu ka dhici doonto ee Waqooyiga Hargeysa iyo Galbeedka gobolka Saxil gaar ahaan degmada Bulxaar ka soo jeeda ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay goobahaasi ka wadeen diyaarinta goobaha codayntu ka dhici doonto iyagoo loo diyaarinaya dadka deegaanada fogfog ka imanaya ee goobahaasi ka codaynaya goobaha ay seexanayeen iyo sidoo kale raashinkii ay cuni lahaayeen loogu diyaarinayo goobahaasi iyadoo dadka la soo rari doono maalinta doorashada maalinta ka horeysa oo goobahaasi la keeni doono. Haddaba gudoomiyaha qabanqaabada gudidaasi Cumar Cadaan Yuusuf ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada safarkoogani iyo hawsha ay gacanta ku hayaan. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi ah dadka taageerayaasha xusbiga kulmiye ee degaa Waqooyiga Hargeysa xil sooray saaka ayaan ka soo baxnay Hargeysa. Waxaan ujeeddada u weyneen halkan u nimina waxay ahayd inaanu dadka halkan ka footeen boodaale falfalxo iyo qurco. Waa dad ka yimi meelo kale fogfog ka imanaya, marka waxay u baahan yihiin laba cisho ka hor maalinta doorashada in goobaha la keeno. Marka waxaan nuu socon inaanu si diyaar garayno dhulkii ay seexanayeen wixii ay goglan lahaayeen biyihii. Waa dad gaaray ilaa 3,000 oo qof, marka arrin hawl yar maaha. Marka arrintaasi aan ugu sii gogol xaadi lahayn baanu halkan u nimi. Waxaa kaloo naga soo horreeyo halkan sii joogay mid ilaa 4 cisho cuqaasha. Marka cuqaasha ayaa ku wareejin doonaa, waxa iyaga ayaa idin faahfaahin doona. Waxaa kale aqalada ka soo jeeda deegaanadaasi Waqooyiga Hargeysa iyo sidoo kale Galbeedka gobolka Saaxil oo iyagu ku wehelinayay gudidaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa goobihii gobolka Saaxil ee Galbeedka dadkii laga dawaangeliyey inaanu goobihii maanta ay imanayeen ay ka footeynayeen inaan u gogol xaadhno ee degmada Bulaxaara. Taasaanu haddii buxunkeega leeyahay hawsheeda ku jiray. Waxaan u soo baxnay si aanu dadkii laga soo qaaday Hargeysa iyo dhulka iska abaareysan oo dadku kala fog yahay sidii dadkaasi meeshay seexan lahaayeen iyo hoyga geli lahaayeen iyo biyaha ay ka cabi lahaayeen iyo wixii ay guglan lahaayeen dhulkoon meelaha qaarkood cidba joogin oo abaar sidaa darteed ay abaar tahay ayaanu ugu soo baxnoonu si aanu dadkaasi wixii ay calfan lahaayeen ama ay huwan lahaayeen ama ay hoy ka dhigan lahaayeen si aanu ugu sii diyaar garayno oon goobii u sii xaadhno ayaanu u soo baxnay. Waxaanu nahay cuqaasii adyaalabakuruyi ka timi afar cisho horsood magaalada Hargeysa. Waxaana nuu soconnay sidaanu uga howlgallo dadkii halkan laga diiwaangeliyey hadday boodaalo tahay iyo hadday qurco tahay iyo hadday tahay quuda tahay dadkii halkaa laga diiwaangeliyey iyo Bulxaar hadday tahay intaa dadkii laga diiwaangeliyey ayaanu hawsheed iyo sidii aanu si gaar ah u eegi lahayn amba si gaar ah u diyaar garan lahayn amba sidaa la idiin sheegay waxay cuni lahayn iyo wax cabi lahayn iyo gogoshoodii baan u diyaar garan lahayn ayaanu arrintaa horteed baan u soconay. Amse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.